waxaan wadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo aan ku eegi doono dhibaatooyinka ama halista u geysta geedka loo yaqaano garanwaaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaanka degmada Xariirad. waxaana barnaamijkan idiin soo diyaarinaya shabakada caalamiga ee Xariirad News oo muddooyinkii ugu dambeysay ku hawlanayd xog ogaal u noqoshada xaaladda dhibaato ee uu keeno geedka garanwaaga. haddaba geedkan garanwaaga oo kamid a geedaha ka baxa dhulka ayaa waxa uu geedkani dhibaato weyn ku hayaa bulshada ama deegaanka, waxaana geedkani uu leeyahay qodxo dhaadheer kuwaasoo halis geliya xoolaha iyo bini aadanka intaba. geedkan ayaa waxa uu bixiyaa midho dhaadheer, midhahaas oo ay jecel yihiin xooluhu, waxaana midhahaasi ku badan sokorta. xoolaha ayaa inta badan raadsada midhaha geedkani, waxaana geedkan midhihiisa laga qaadaa ama xoolaha cunaa ay markaaba la kulmaan xanuunka loo yaqaana macaanka, kuwaasoo ugu dambeyntana ay xooluhu u dhintaan. haddaba geedka garanwaaga oo ah geed dhibaato fara badan ku haya bulshada iyo xoolaha intaba ayaa waxa ay dadka deegaanka degmada Xariirad dhalinyaradeeda iyo waxgaradkeedu aanay ku baraarugsanayn. sidaa daraaddeed qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoonyahanada degmada Xariirad oo wax iska weydiiyey dhibaatada uu geedkani ku hayo ayaa waxa ay soo saareen qodobo ay kaga hortegayaan iyo qaab loola dagaalamo geedkan, iyagoo ay dhalinyaradu ay geedkaasi jarayaan islamarkaana ay xididkiisa gubayaan si aanu mar dambe meeshaasi uga soo bixin. haddaba waa kuwa qaar ka mid a dhalinyarada degmada Xariirad oo geedkaasi aafada ama dhibaatada uu geedkani ku haya sharxaya, ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii. bahalkan dhibaatooyinkiisa waxaa kale oo ka mid a xoolaha daaqa waxaa la ogaaday markay muddo cunaan calooshu ka qabanaya, neefkii isagoo meel alla meel xanuunaysa ayna jirin ayuu dhimanaya, gaar ahaan iminka dabeeraha oo kale. berigii dhoweyd xeebta dadkii usoo wada qululay, xoolihii Itoobiya galbeedkeeda ka yimidee dhulkii u bahalkani ku yaalay ka yimiday, gebigoodiiba calooshaasunbaa lagaga marmayay, way dhimanayeen. ta kale xanuunkan iminka cusub ee adduunka ku farabatee la yihahda macaanka, waxaa la ogaaday xoolaha bahalkaa cuna in xitaa hilibkoodii iyo caanahoodii macaan laga qaadayo, oo dadku meelba meesha uu bahalka ay kaga badan yahay iyo dadkiisii macaanka kaga badan yahay, dhul aan macaan iyo waxbaa lagu aqoon. iyo iminka intii bahalka ay soo kornay la arkay, waayo midhihiisuna aad buu macaan yahay, oo waxaaba iminka meelaha qaarkood noo sheegay buskud laga sameeyo. marka xanuunadaana u geystaa dowladda Soomaaliland, waxaan iyadana ugu baaqaynaa gaar ahaan wasaaradda deegaanka inay bahalka la dagaalamaan. meel kasta oo lagu arko biyihiibuu marinayaa, xoolihiiba xanuuno ka qaadaya. iska daaya dhibaatadiisa kale waxaa ka mid a meesha ay qodaxdiisu taallo gaariga mara waa musbaar uu banjarinaya, waa dhibta ugu yar. qofka oo wareemanaya isaga iska badaaba ku lixaabeelaya. markaa bahalka ay boqolkiiba boqol buu dhib badan yahay, dad dhib badan baa inoo keenay, halala dagaalamaan leena meel sha uu ka baxo geedkii quraca ku yaalay uu baabaaya, geed kale hadduu ku yaalayna la mid uu baabaaya. wax ka hoos bixi karaya ama ka garab bixi karaya ma jirto. xoolaha odaxdiisa haddii neefka ay muddo ama neef geel hadday muddo ama neef adhi hadday muddo, sidaa uu ku baabaaya in la kala mooyaane naf kale ma leh. waxaan kaloon u mahadnaqayaa fikraddan garawaaga ee maanta ololahan ballaaran garawaagan ku qaadnay. fikraddeeda waxaa lahaa cabdimajiid ibraahim muumin ayaa lahaa, waa suxufiga kale haatee ka dhaqdhaqaaqa gobolkan, gaar ahaana degmadan Xariirad. waxaan leahay isagana cabdimajiid ibraahim muumin, waad mahadsan tahay baan leehay, allah ya baarig. weliba wuxuu nala garab joogaa saxaafadiisii iyo kamaradiisii buu nala garab joogaa, weliba haddana wuxuu nala sii garab joogaa, xooggiisii buu nala garab joogaa, wuxuu la gurayaa dhalinyarta, garawaagaabuu la gurayaa. aad baad u mahadsan tahaan kuleehay. xagga inaad kaga sii wadana waan jeclahay, hadduu alla yidhah waxaan kugu boorinayaa, waayo waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii waxaad u shaqaynaysa. jasaaygeygana ilaahay baa ku siinaya jasaakallaha khayr baan kuleenaa cabdimajiid. soo dhowo inshaallah. hadle waxaa maanta noo hirgalay annaga oo duuban nala socdaan maamulkii iyo dhallinyartiiba ururadii dhammaan hooyadii iyo aabihiiba, waxaan ka hirgelinay degmada Xariirad olole saamaynaya garawaaga. waxaan isweydiinay garawaagu muxuu waxtar inoo leeyahay, muxuus dhibaato inoo leeyahay. waxaa noo soo baxday dhibaatada uu noo leeyahay inay ka badan tahay faa'iida uu noo leeyahay. xoolihii oo ku xumaaday, beerihii oo ku dabar go'ay geedihii beeraha ka baxayay, xididkiisa oo dheer oo meel kasta saameynaya, geedihii ka bixi lahaa oo dabar go'ay,
وحيلها سومير واحد نقطة دبعتة أو نجوها يجروا. سيدار تيتبا أنا جو إسكت دوبان هدي أي تاي. أنتي مامل كنوا هاي سي. جوبل كان عن جوجنا قارهان دكمن الحريرة. إيو صحافة دي ويندن جرب جوجته أو تبرع نو جرب جوجته. إن أنا إسكاشنو أو وحيد دنتا إنه أه إن أنا كوا الشقين. تاسع ساكة أسوأ بحني. أبارة اللي حني سبحني ما نوام بلون الشقادة. وليها دانا وكنت أجن هاي. مجر تعد أن أورن كرنو. هوشا ويني مقنت هاي أو عوامات بين كيلي كتان. waxay istabaruucay soo wara wasbiir biirsanay soo iskaashanay waxa way waa bulshadii xariirad iyo intii xilka wayays sadarteed waxa aan ku waaninayna bulshada inta kale eenan hawshan aanan ogeyna inay ka qayb galaan nadaafadan iyo dabar goynta garawaaga oo dhibaato badan ku haya gobolkeenan in aan u soo jeesano waa talo baahan geedkan garawaaga ah oo masiibo badan ah in badan gobolkeenan haysta waxaan rajaynaynaa haddu ilaahay qadaro in aw noqdo ololaha saaka aan bilownay kiyo ku dabar go'ayay waxaan u mahadnaqay dhamaan maamulka xariirad gaar ahaan xildhibaanka axmed yaasiin iyo saxaafada oo abraaro horeeyo abdimajid oo isagu tabaruc naga garab jooga saaka doobistiisa waxa aan rajaynayaa insha allah haddu ilaahay qadaro inta fahansaneen in la fahmi doonto baahdi wax barashada yeenna la joogto faysal xaashin naga jooga maamulka dugsi la alihi wa saxbihi wa sallima een xildhibaan axmed yaasiin maxamed bakhalle oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada seylac oo ah xildhibaan aad u daayir een maamulaha dugsiga oo saddexe ee Ridwaan Cali Wabar oo ardayda jaamacadda dalka dibadiisa ka dhigataa ee u dhalatay deegaanka degmada xariirad iyo cidkii kasta ee fikirkaas igu saaciday aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa een waxaan horta leeyahay ee shacabka reer Soomaaliland haddii aad cid dooranaysaan cid da'yar oo 25 years shan iyo labaatan jir cid ka yar doorta oo aad isfahmi kartaan oo deegaankiina iyo dalkiina iyo dadkiina u damqanaya waayo fikirka markuu igu dhashay waxaan la tashaday xildhibaan axmed yaasiin iyo maamulaha dugsiga hoose Ridwaan iyo dhalinyaro kale oo cabdi wahaab oo isagu imikay garab jooga intuba waa fikirkii waa in wada qaadanay saaka dhalinyaro ciidda ka badan ayaynu ku hawlgalay si iska wax u qabsaya aynu u shaqaynaynaa magaalada xariirada uu rogaadiyo geedkan garawaaguna maanta dhinac kasta oo qooyi galbeed iyo koonfur iyo intaba waxaa ka socda oo loolada garawaaga lagu tabacay lagu dabargoynayo cidna qarash lama siinayo cidna hanti lama siinayo waa iska wax u qabsayo deegaankaaga intuu hadhow deegaankaaga inuu noqon lahaa waraabe halgad geedkan meesha uu galo ama uu ka baxo waxa weeyaan meel aanan hadiita muxuu ahaa nafci kale lahayn beeruhu nooma baxayaan soo kale xayawaanada xayawaanista ay noogu dhuumanaya khatarteedu leeyahay caradiina wax ka dhigaa mid nabaad guurta markaas maanta degmada xarad maasha allah afarteeda jiho waqooyi galbeed koonfur iyo muxuu ahaa bari intaba wax ka socda ololaha la dagaalanka iyo geedkan garanwaaga waxaanan u mahadcelinayaa dhalinyarada degmada xariirad xoolaha daaqa waxaa la ogaaday markay muddo cunaan caloosha ka qabanaya neefkii isagoo meel alla meel xanuunaysa ayna jirin ayuu dhimanayaa gaata ambal intii taalka iyagaa dabar goyno geedkan waxaa la ogaaday in biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyuu nuugaa oo dhulka nabaad guur iyo cari guurbu ku keenaa imika waxaaba halis nagaga sugan durdurkii xarada ay caanka ku ahayd yaan uga baqaynaa in durdurkaa laba waayo waayo waxaa horey loo arkay dixo fara badan oo sidaa xaradoo kale durdurro ahaa oo markii geedkaa garanwaagi ka baxay biyihii la waayay waa imika ceelal gunta hoosa biyo ka caba annaga durdurku alxamdulilah rabbil caalamiin ariga dar looma xido waxay ka cabaan durdurka ayaa kuwada kaga dhargaan maanta durdurkii waaba halis nagaga sugan waxaa la yidhahdaa laa shukru cala alwaajib cidna waxba kagama doonayno fikirka sidaa hore loo sheegay waxaa lahaa suxufi cabdimajiid ilaahay ka jisaasiyo intii xoog iyagaana waan gelinaynaa maanta waan u soo kacnay geedihii dabargoynta garanwaaga geedka gaalka geedkaay oo dhibaato aad u weyn ku haya bulshada deegaanka gobolka Seelal Soomaalilana ku dhan ku haya ku siina badan gobolka Seelal hadday tahay xariirad ilama aro Seelal ilama habaas la joogay ilama Cabdiqaadir laga gaadho marka waxaan leenahay geedkaasi aan dabargoyn lahayn annako wadna gacmooda jirba wax ku gooyaan xildhibaanka ah Axmed Yaasiin Maxamed Khalil deegaanka soo baxayna aad iyo aad uu maasay ninka mar walba uu baraarujine Soomaaliland baad xilkeen ka dhigan lahayd shan iyo labaatan jirada iyo soddon jirada ya sidaa baraarujinta mar walba loogu jirlaa wixii waddanka u xun ee gobolka u xun ee jamhuuriyadda Soomaaliland ba u xun taayo kale maanta sidaa kan ugu baraarujinna aad baan isagana u mahadnaqaynaa wariyaheenna maanta na ag taagane mar walba ma hawsha nala wada ee meel caalamka gaadhsiineyna aad buu maajan cabdimajiid ibraahim muumin daawadayaal waxaa inta ay noogu eeg barnaamijkii aynu ku eegaynay dhibaatada iyo halista uu leeyahay geedka garanwaagu isla markaana uu ku hayo dadka deegaanka
وحنا برنامج كاسي إدي سودياري أنا جو عبد المجيد إبراهيم مؤمن تاني أنت إنه مركلك كل ما إنه وحنا دي كتير يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.